maalintii sabtidii ayaa madaxweynaha Soomaaliland uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada xeerka furista ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada Soomaaliland oo golihii hore wax ka beddel ku sameeyey islamarkaana golaha guurtidu uu ansixiyey. Haddaba falanqaynta warka ee telefishinka Saab TV waxay ugu martiya garyaqaan Guuleed Axmed Dafac. Guuleed, ku soo dhowo marka hore Saab TV. Maxaa sababay in madaxweynuhu uu xilligan dib ugu soo celiyo golaha wakiilada xeerkani oo muddo dhaaf ku ahaa xafiiskiisa? Aad baan mahadsan tahay. Sida dastuurka Soomaaliland ku qoran, isdheelitirka awoodaha ayay ka mid tahay awoodaha kala soocan in madaxweynuhu awood u leeyahay xeerka ay soo ansixiyeen labada gol ee baarlamaanku inuu dib ugu soo celin karo baarlamaanka ama golaha wakiilada. Marka awooddiisi dastuuriga ahayd oo ka mid ah isdheelitirka awoodaha ayuu isticmaalay markuu dib u soo celiyey, oo taasi waa xuquuq uu leeyahay. Laakiin waxa su'aali ka taagan tahay muddada uu soo celiyey. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu waxa awood u leeyahay inuu ku saxeeyo xeerka 21 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta guluhuu soo gudbiyey ama inuu ku soo celiyo 21 cisho gudahood golaha wakiilada. Inkastoo muddo doorasho oo kala guuray jirtay, haddana waxaan qabaa in waajibka dastuuriga ahaa madaxweynuhu inuu soo celintiisana shaaciyo xogeyntii golaha ay sii shaqeynaysana uu soo gudbiyo. Laakiinse sidaa shirgudoonka golaha wakiiladu sheegeen, qodobada madaxweynuhu uu cuskaday in xeerkani dib loogu soo celiyo waxa uu ku sababay in xilliga ururada la furayo ay ku soo beegmayaan waqti ay dalka ka qabsoomayaan laba doorasho oo dastuuri ah. Markaa miyaan taas hore loo ogeyn in ay isku beegmayaan doorashooyinkan iyo waqtiga xeerkan uu dhaqan gelay? Runtii waa loogaa, laakiin waxaa muuqataa in xubnihii wax ka bedelka ku sameeyey golihii hore wakiilada ka tirsanaa iyo madaxweynuhu aanay wada soconin xubnahaasi ay si gaarkooda ay usoo diyaariyeen wax ka bedelka, wadatashina aanay la lahayn, inkastay ahaayeen xubno ka tirsan xisbiga kulmiye. Marka waa loogaa wayna jirtay iyo way ku adkeeyeen, waxay ka dhigeen inaan doorashadu dhici karinin ilaa la qabto ururada cusub la furo. Markaas mandhaaf baalka ka jiray, xisbiyaduna way diidanayeen arrinkaas. Imika madaxweynihii xeerkii uu soo celiyey, markaa ma sidaasuu ku burayaa mise waxaa jira wadooyin kale oo sharci oo loo maro markaasaan oo kale dhacdo dib loogu soo noolaynayo la hagaajinayo? Sida dastuurka Soomaaliland ku qoran, marka madaxweynuhu xeer soo celiyo ee fiitooda soo saaro golayaasha ansixiyeen, golaha wakiilada loo soo gudbiyo waxa u furan laba option. Waa marka koowaad inay ogolaadaan ama aqbalaan soo celintii madaxweynuhu iyo soo jeedintiisii diidmadiisii, hadday tahay mid ku salaysan nuxurka xeerka oo dhan principle oo xeerka la wada tuurayo, iyo hadday tahay mid qodobo gaara ku salaysan labada hadday noqoto, taa kuwa inay aqbalaan laba inay ku diidaan soo jeedinta madaxweynaha saddex meelood oo laba xubnaha guud ee golaha wakiilada. Taas macnaheedu noqonaysa hadday ku diidaan sidii hore originaalka asaxa ku ahaa ayuu ku noqonaya. Hadday sidaasi ka yar ku diidaan oo doonaan inay diidaan, xeerku wuu buraya oo wuu dhimanaya. Marka waxay ku xidhan tahay xeerka buriddiisa iyo burid la-aantiisa go-aanka ay qaataan xubnaha golaha wakiilada. Waxay sidoo kale iyana kusii xidhan tahay soo jeedinta madaxweynuhu xeerka ku soo celiyey inay tahay mid la xidhiidha qodobo cayiman, weli qodobadaasun bayn wax ka bedelayna, iyo inuu yahay nuxur ahaan wax ka bedelkoo dhan ayaan diiday. Hadday nuxur ahaan wax ka bedelkoo dhan la diido oo golaha wakiiladuna ku raaco, macnaheedu waxay noqonaysaa soo jeedintii wax ka bedelka xeerku saasay ku baaba-aysa, waxa dhaqangal ahaanaya xeerkii hore 2011-kii wax ka bedelka lagu sameeyey. Marka adigoo la kaashanaya waaya aragnimadaada aad u leedahay aqoonta dhanka sharciga ee Soomaaliland intii ay soo jirtay maraaxil saan oo kale in la soo maray iyo in kale, keebay labadaa waddo uu ku dambeyn karaa xeerkani, ma in la soo nooleeyo mise inuu sidaa ku buro? Golaha wakiiladu wuxuu ka kooban yahay xisbiga xaakimka kulmiye ee madaxweynuhu gudoomiyaha u yahay iyo labada xisbiga mucaaradka. Labada xisbiga mucaaradka horey u sheegeen wax ka bedelka inay kasoo horjeedaan, madaxweynihii isna uu kasoo horjeestay. Taa macnaheedu waxa weeye soo jeedinta madaxweynaha golaha inuu aqbalayo bay u badan tahay, maadaama cid kale oo xisbi kale ahay aanay ku jirin saddexda xisbi yihiin. Saddexda xisbina isku ra'yi ka yihiin ama meel ka wada taagan yihiin soo jeedinta. Waxay u egtahay inay tahay madaxweynuhu kolkaa socon doonto oo kolkaa soo jeedintiisu waxay tahayba golaha aqbali doono. Gaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo falanqaynta warka Saab TV marti noogu ahaa.